maanta ay taariikhdu tahay 2/3/2019 maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxaa la hor keenay eedaysanayaasha magacyadoodu kala yihiin Cabdirasaaq Axmed Cilmi ena Zainab Cabdullaahi 18 sano jir ku dhashay deegaan Gaalkacyo eedaysanaha labaad Cabdirasaaq Cali Cabdi ena Nasro Cali 18 sano jir ku dhashay deegaan Gaalkacyo eedaysanaha saddexaad Yuusuf Cabdullaahi Xirsi ena Shukri Cabaas 18 sano jir ku dhashay deegaan Gaalkacyo eedaysanaha afraad Ugaas Mira Barre ena Zainab Taahir 19 jir ku dhashay deegaan Gaalkacyo eedaysanaha shanaad Cismaan Maxamed Cabdullaahi ena Sacadiyo Maxamed 18 sano jir ku dhashay degmada Gaalkacyo eedaysanayaashaas dhammaantood waxay ku eedaysanayeen 8 dambi oo ah kufsi wadareed isku day dil handadaad dhaawac afduub hub sharci darro ah watay kadib maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal saaka ayay dhageysatay kiiskoodii garmaqalkoodii iyadoo loo qabtay qareen kadib maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 toddoba dil toogasho ah waana kufsi wadareed ayay geysteen maxkamaddu waxay u cuskatay aayadda suuratul maa'ida ee 33aad iyo xeerka kufsiga iyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed haddaba eedaysanayaashaas dambiga waxay ku galeen magaalada Gaalkacyo taariikhdu markay ahayd 22-kii bishan haddaanu ku jirro 3-aad 2019-ka way ka soo baxsadeen 4 kamida waxaana lagu qabtay magaalada Qardho dib baa loogu soo celiyey magaalada Garoowe kii shanaad oo ku haray Gaalkacyana ciidanka amniga soo qabtay Garoowe la keenay 5 toddina qiraal ayay ku ahaayeen inay geysteen kufsi wadareedkaas maxkamaduna waxay ku xukuntay dil toogasho haddaba dhalinyarada wax kufsanaysa ama ku haminaysa inay wax kufsadaan xafiiska xeelaanta guud ee garsoorka Puntland iyo ciidanka amniga waxay wacad ku mareen cidii wax kufsatay in la dilo dil toogasho oo aan naxariis dambe loo sameyn waayo waxa ay sameeyeen waa wax foolxun fawaaxish ah sidaa awgeed ka waantooba cidii ka waantooba weyda waa dil toogasho waalidka waxaan u sheegaynaa wiilkay ugu dambe ma gelin ka akhrisan mana haddaba cishada caruurtiina haddii fal dambiyeed kufsi ah sameeyaan Puntland waa dil toogasho ma aha xabsi ma aha magdhow waayo si aan u ciribtiro kiisaska kufsiga ah yaanu go'aansanay in aan bun looga dhimin shariicada Islaamka iyo qawaaniintu waxay qabaan waana ciqaabta ugu sareysa wabillaahi tawfiiq.